maanta waxaan ka bilaabaynaa insha allah bejka afartanaad ee maadada fiisikiska fasalka form four ee qaybtiisa b ee loo yaqaano string waves ama hirarka xargaha ay sameeyaan. String waves-ka wuxuu ka mid yahay hirarka xargaha ay sameeyaan. Tusaale, marka xarig lagu xiro derbiga, qofna uu jiido, kadibna qofka qaabkaas uu laxo oo kale, waxaa ka dhalanaya wave, hir ayaa ka dhalanaya. Marka hirkaas wuxuu ka mid yahay hirarka ee loo yaqaano mechanical waves ka mid yahay. Marka qaybtaas markaan qaadan doono insha allah maadaama aan soo kala qaybinay mechanical waves-ka ama hir mekaanikeedka, marka qaybta n aan ka soo hadalnay, qaybta p ayaa maanta qaadaynaa insha allah. Qaybta b-na waxaa ku qoran saan lagu sheegayba waxaa loo yaqaano string waves ama hir mekaanikeed. The figure below, sawirka hoose, shows wuxuu na tusinayaa a wave on stringing propagating to the right. Sawirka hoose wuxuu na tusinayaa xerig ku baahayo dhanka midigta, waa xerig baahitaan ku sameynayo ama ku socdo dhanka midigta na tusinayaa. Saa darteed marka ay handy wiggles to the lefty, gacanta ayaa la ruuxayaa marka la ruuxo, kadibna ruuxitaanka la ruuxay xeriga wuxuu sameynayaa inuu dhaqaaqo dhanka bidixda ah, asoo markaas ku dhammaanayo dhanka derbiga shay uu ku xiran ama xerigu ku xiran yahay. On the starting up and down, marka xeriga la ruuxana wuxuu sameynayaa inuu dhaqaaqo kor iyo hoos, sida ka muuqata sawirka. Halkan waa derbi, halkaas derbi waaye, intana waa gacantii. Marka xerigu waa midkan weyn hadda meesha ka muuqato ama laynka qalinka haddaan dulmarnayo, xerigaas ayaa waxaa lagu sameynayaa in la ruuxo. Xeriga marka la ruuxo kadib wuxuu sameynayaa wiif ayuu sameynayaa. Marka wiif uu sameynayo wuxuu dhaqaaqayaa af iyo dhaamu dhaqaaqayaa marka. Marka dhaqaaqaas kadib waxaa ka dhalanayo waxyaabo yara ka dhalanayo wiif ah. Marka waxyaabaha aan fiirna waxay yihiin marka the sin line waxaa la dhahaa xariiqan yaroo madow waaye, xariiqaas madow ayaa waxaa loo yaqaanaa sin line, ama waxaa dhihi kartaa fast wave. Sin line xerigaas sidoo khafiifka shows wuxuu na tusinayaa the fast wave, hir koowaad na tusinayaa marka. Xeriga koowaad marka saan la dhaqaajiyo qaybta yaroo khafiifta waxay noo sheegaysaa inay tahay fast wave oo ah hirka koowaad. The dotted line waxaa la dhahaa linekan dhibcadhibaha, dhibcadhibahaasna wuxuu noo tilmaamayaa inay tahay second wave oo ah hirka qaybtiisa labaad. Si la mid ah sidoo kale the string starts the third wave as the wave passes. Qaybtan saddexaad oo ah qaybta loo yaqaano starting the third wave waa meesha gacanta lagu hayo ama xeriga meesha ka dhalanayo hirka koowaad ayaa waxaa loo yaqaanaa third wave-ka, ama waa meesha kasoo bilaabanaya hirka kaas u soo gudbaya qaybaha kale. Each particle of the string moves up and down. Particles walba oo ka mid ah xeriganna waxay u dhaqaaqayaan up then down, kor u baxayaan hoos u degayaan, waxay sameynayaan cross iyo trough ayay sameynayaan marka. Transversely si markaas gudboon to the motion of the wave itself, sidoo kale waxay u soconayaan jihada ama meesha uu ka jiro hirka ama dhaqaaqay markaas raacayaan si markaas gudboon nafs ahaanteedaba. Halkan waxaan ka fahmay string waves-ka hirarka ka dhalanaya xirgaha in markaas ay ka dhashaan in xeriga marka hore meel lagu soo xiro kadib lagu sameeyo dhaqaajin, marka xeriga la dhaqaajin uu ka samaysmayo hir uu ka samaysmayo meeshaasi. Waxaan gudbayaa qaybta kale ee C. Qaybta C waxaa loo yaqaanaa seismic waves oo ah hirar ka dhalanayo dhulgariirka. Dhulgariirka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mechanical waves ka mid yahay. Earthquakes dhulgariirka habeen wuxuu dhacaa when two parts of the earth, marka laba ka mid a dhulka crust slides ay isku dul dhacaan, isku dul samriirxoodaan, pass each other suddenly at the field, si dhaqsila markay isku dul dhacaan oo kale, taasoo ay ka dhalatay khalkhal ama qalad ka imaanayo lakabyada dhulka. Shock waves call it seismic waves. Shock waves-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa seismic wave loo yaqaanaa marka gudbayo dhulka, passing through the earth and also travel around the it is a surface, ama ku dul soconaya hareeraha dhulka dul soconaya marka. It is the surface waves, waa hirar saameyn karo dhulka lakabyada uu leeyahay ayay saameynayaan, waxaan ogaan karaa marka damage farabadan, taasoo marka dhici karto inay guryaha ay dumaan
aan aad structure qaab dhismeedkan leeyahay markaas ku quraan sida waxa ka noqday hoteladii ee shirkadii waxyaabaha asalka meesha ku dhaca dhacay ayaa waxa dhici karto inay ku quraan. We use a seismometer to detect the seismic waves from an earthquake or explosion. Marka la ogaanayo dhul gariirka waxaa la isticmaalaa qalab loo yaqaan seismometer loo isticmaalaa si loo ogaado dhul gariirka heerku yahay intuu gaarsan yahay. Qalabkaasna waa ka meesha ku qoran qaybta hoose ee dhul gariirka marka la cabirayo waxaa lagu cabiraa qalabkan. Qalabkaana marka waxay kala yihiin laba qaybood, had saddex qayb meesha noo qoran. Saddexdan qayb marka waa hababka ama qaabka loo cabiraa marka marka dhul gariirka uu yahay dhul gariir ka dhacayo dhul gudihiisa oo kaliya oo banaanka kusoo baxayn waxaa loo yaqaanaa godo wave sa loo yaqaanaa waa marka hirkaasi uu yahay mid gudaha ka dhacayo oo kaliya, laakiin hirka marka uu yahay mid banaanka usoo baxay oo saameeyay guryihii waxaa loo yaqaanaa surface wave surface waves ama waxaa dhihi kartaa surface earthquake. Waa dhul gariirka saameeyay dhammaan ogadadan. Marka qaybtan fiiri, kan waxaan ku ogaan karnaa halkan waa qalabkii wuxuuna soo saaray halkan inay martay xariijintaas oo kale. Dhulka surface-kiisi waa kan, qaybtan waxaa soo maray xariijin. Marka waa xariiqan meesha soo maray wuxuuna tilmaamayaa in earthquake-gan uu ka dhacay oo kaliya gudaha oo baari uu ka dhacay oo kaliya laakiin banaanka usoo bixinay. Kanna fiiri marka intuu socdaa marka. Kanna wuxuu sameeyay wave uu sameeyay hir ah. Hirkiisa hoos ma ahane kor ayuu u socdaa marka. Maadaama kor uu socdo dhul gariirkan waxaa la dhihi karaa inuu yahay dhul gariir usoo socdo qaybta banaanka. Kadibna waxaa loo bixinayaa digtoni oo waxaa leeyahay kan waa dhul gariir banaanka usoo baxaya waxaa loo yaqaanaa surface wave. Kanna waxaa dhihi kartaa waxaa loo yaqaanaa body wave ama body markaasi earthquake oo ka dhaca dhacaya dhulka oo kaliya, laakiin kan wuxuu ka dhacaa banaanka usoo baxaya. Waxaan laga fiiriyaa qaybtan waveska maadaama kore usoo baxday korobixitaankaas marka waxay ka turjumaysaa waa calaamad muujinaysa in dhul gariirkan uu yahay mid banaanka usoo baxayo. Qaabkaasi marka loo adeegsadaa qalabkan marka kanna waa lamid, qaybtan kalena waa lamid oo waxay markaas ayadana ka turjumaysaa in dhul gariirkan uu yahay mid banaanka usoo baxayo. Inaad fahantiina waan filayaa qaybta ka hadlaysay seismic waveska ama hirarka ka dhalanayo dhul gariirka. Waxaan gudbiyaa qaybta hoose. And the earthquake dhul gariirka happiness wuxuu dhacaa happiness below the earth wuxuu ka dhacaa dhulka qaybtiisa hoose surface of the focus wuxuuna ka dhacaa qaybta focuska ee lagu qodhayn karaa wuxuu ka dhacaa the focus oo ah barta markaasi kulmis uu ka dhici karaa the epicenter at the point of the earth ama qaybta dhexda ama xuduntu waa dhulka ayuu ku dhici karaa above the focus taasoo ku koraysa focuska. Daya waxaa jira two main types laba qaybood ugu waaweyn ee loo qaybiyo seismic waveska waxayna kala yihiin B wave iyo waxay kala yihiin S wave. Waa primary wave iyo waxay kala yihiin secondary waves. Marka aan aragno qaabka loo sharxay page-ka 41 maadada physics-ka fasalka 4 dugsiga sare form 4 waxaan isoo gudbinayaa aniga oo ah Ustaz Abduha channel-ka cashada kala socota waa Conqueror's Online Academy waxaan ku gudub jirnaa sharaxaad chapter-ka 2 ee maadada physics-ka wilna waxaan ku gudub jirnaa sharaxaadii 10 kii noo socday. Hadda marka waxaan gudgaraynaa qaybta koowaad ee loo yaqaan B wave waa maxay. B wave waxaa la yiraahdaa ama primary wave waxaa la yiraahdaa tahay it's a primary waa midka koowaad oo aasaaska ama waxaa ku magacaabi kartaa pressure wave. It is the longitudinal wave waa hir longitudinal ah similarly to the sound wave si la mid ah hirarka jabaqda oo kale. The speed xawaaraha of B wave generally increases xawaaraha B wave-ku wuu siyaadaa laakiin goorma waaye when the depth on the earth marka gunta dhulka ay siyaado asan wuu siyaadaya marka but laakiin is slower in wuxuu ku yar yahay liquid-is dareeraha dan marka loo fiiriyo solid adkaha. Earthquake-gan gaar ahaan qaybta loo yaqaan B wave-ku wuxuu ku yar yahay ama low ku yahay qaybta wuxuu ku yar yahay liquid-iska laakiin wuxuu ku badan yahay qaybta height-ku ku badan yahay oo qaybta waxaan rabaa qaybta solid-ka qaybta solid-ku ku badan yahay marka loo bardhigo dhinaca liquid-ka. Qaybta S wave aan fiirna marka oo ah secondary wave-iska it is secondary wave ama waxaa dhihi kartaa shear wave. It is transverse wave waa hirar gudboon ama hir gudbay waaye. The speed of the S wave hirarka ama xawaaraha S wave-ka generally increase wuu siyaadaa gabi ahaantiisba increase wuu siyaadaa
with a dip in the earth markii gunta hoose ee dhulka uu si hoos u dhaco kale but laakiin is slow less than wuxuu ka yaryahay b wuxuu ka yaryahay and cannot travel in a liquid dareerahani ma gudbi karo kii hore waxaan ku soo qaadanay dareeraha loogu ku yahay wax yar oo kaliya marka loo fiiriyo primary wave-ka laakiin secondary wave-ka dareeradan kama gudbi karo wuxuu dhex mari karaa oo kaliya liquid soo dhex mari karaa inta kale kama soo gudbi karo and halka waxaan ku qornay activity waxaan gudbinaa marka qaybaha loo qaybiyo mechanical waves-ka ayaan gudbinaynaa mechanical waves-ka qaybaha loo qaybiyo mechanical waves-ka waxaa loo qaybiyaa in guud ahaan laba qaybood oo waaweyn mechanical waves can rather be subdivided in two categories based on the motion of the wave relative to the medium particles mechanical waves-ka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn ayada loo tixgelinayo een dhaqaaqa hirka uu sameynayo taasoo la xiriirta mediumka ama particles-ka shay ugu dhex soconayo waxayna kala yihiin laba qaybood oo waaweyn labada qayb waxay kala yihiin transverse waves iyo waxay kala yihiin longitudinal waves marka aan kala saarno marka transverse waves maxaa la dhahaa transverse waves waxaa la dhahaa hirar gudgoon qaabka u dhaca marka een transverse waves waxaa la dhahaa hirka jihada ku socda iyo particles inay kala jihada yihiin oo tusaale ahaan hirka marka jihadan uu ku dhaqaaqayo laakiin particles-ka ay sameeyaan waxa loo yaqaan karast iyo taraft ay sameeyaan oo qaabkaas u socdaan particles-ka kana waxa loo yaqaan transverse waves een qaybta loo yaqaan longitudinal waves waxa la dhahaa jihada hirku u socdo marka particles-ka ay aadaan ayaa waxa loo yaqaan longitudinal waves tusaale ahaan kan waa jihadii hirka u socday kana waxa la dhahaa particles-kii hadana ay raacaan ayaa waxaa loo yaqaanaa longitudinal waves-ka waa markay parallel noqdaan jihada hirku ku soconayo ayaa waxaa loo yaqaanaa longitudinal waves marka labadan qaybood waxa jirta asaamul kala garan karo marka qaybtan laga hadlayo oo ah transverse waves-ka waxaa lagu gartaa hirka inta wuxuu ka sameynayaa crust inta ka sameynayaa oo tour uu sameynayaa intana wuxuu ka sameynayaa trough inta ka sameynayaa kana salamida wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaan compression wuxuu sameynayaa hair friction uu sameynayaa inay hirka isku soo aruuraan iyo sidoo kale hirka inay kala tagaan uu sameynayaa marka labaas astaan lagu kala gartaa qaybta loo yaqaan longitudinal waves-ka iyo transverse waves-ka inaan fahanteen waan filayaa qaybtaasi insha allah 10 dakika san ku soo koobaya qaybta xiga waxaan ka bilaaban doonaa hadduu alla subxaanahu wa tacaala uu ii qadaro qayb loo yaqaan transverse waves aan qaadan doonaa